salaada duhur ka hor baa nabiga la arkay isagoo 4 rakac tukanaya markaa saxaabadu ku yiraahdeen saacadan salaada 4 rakacadood ee labada aad u tukatay macnaha ku fadhida nabi Allah noo sheeg markaa uu nabigu yiri waa saacad albaab samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa markaa waxaan jecelahay uu nabigu yiri amal wanaagsan inuu saacada xaq ilaahay ay u gaadho amal wanaagsan inuu fuulo samada ayaan jecelahay uu nabigu yiri alayhi salaatu wassalaam ajiib waxa kale oo nabigu noo sheegay isniinta iyo khamiista labada cisho nabigu waa soomi jiray soonka labada cisho aad soomaysa noo sheeg baa lagu yiri wuxuu yiri yawm al-isniin wa yawm al-khamiis amalka bini aadanku ay qabtaan ba ilaahay la horgeeyaa wala hordhigaya khayr iyo shar wixii aad shaqaysaa ilaahay la horgeeyay adoon kasto ilaahay aanu shariig yeelin dambigiisa wala dhaafay buu rasuulku yiri sallallahu alayhi wasallam laakiin laba qof oo dhexdoodaasi ay jirto cadaawo ilaahay wuxuu yiraahdaa kuwa liiskooga kuwa amalkooga ha furin celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan iska heshinayaan ilaa isa saamaxayaan iyo is cafinayaan amalkooga ha furin waa ilaahay yiraahdaa habeenkii leelatul isra wal mi'raj samada adduunyada markii nabigeenu alayhi salaatu wasalaam ay gaadheen isaga jibriil albaabka samadu garaacay markaasuu yiri waa ayaa lagu yiri waa jibriil ayaa kula socda lagu yiri muhammad baa ila socda miya loo yeedhay ha waa loo yeedhay sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dadna markaas malaa'iktu ay yiraahdeen adoonkan loo yeedhay rabbigi u yeedhay ayaa nicmo la yiraahdeen baridii bay ka fureen waa samada adduunyada dadna markaa nabigu wuxuu la kulmay shakhsi ilaahay uu siiyay qaama dharar iyo qurux laakiin markuu xagga midig eega shakhsigaasi waa farxaa xagga bidix markuu eegana uu murugoonaya markaa uu nabigu yiri jibriil waa ayaa buu adoonkan awoodan ilaahay siiyay quruxdan leh markaa baa lagu yiri waa aadam alayhi salaam abul bashar weeyaan waa aabaha abuna aadam weeyaan 60 ذراعا في السماء نبي آدم انتو لك لحظة حصول بولك در لأن مركز وما حي مركو حق مديك ايغانا او فرحيا حق بدح مركو دايمودان او مرغونا يا حق مديك وحا او اركا او لا تصا اولاديسا انت وناكسن جنة غليسا ايا لا تصا لانه كفرحا حق مدح لو ايغي ilmihiisa inta xun ee naar ku daadanaysa ahlan naar noqonaysa la tusaaba lagu yiri dadku ka murugooda marka amal wanaagsan hadaad samayso aabaha aadan baad ka farxisay ogow amal xun oo naar lagu galaya hadaad samaysana aadam alayhi salaam baad ka murugsiisay ogow adiga matalan aniga ka soo qaad ubadkeena arurtaada marka mid wax wanaagsan lagaaga sheegana waad farxi mid marka wax xun lagaaga sheegana waad ka nixi Soomaa aadam alayhi salaam oo ubadkiisa dhan adduunka ay wada joogaan oo inta fiican iyo inta xun waliba inta xun ay ka badan tahay inta wanaagsan intee buu nabi aadam murugoonaya markaas murug maalinka qiyaamahana banka qiyaamo marka la yimaado ee bani aadanka cadaada sida loo dulkeena madaxooda ee qof walba dhididka asaga jirkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo ee qof walba dambigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado qaarba nabigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha qaar buu iman doonaa maaragtaane jilbaha qaar buu iman doonaa maaragtaane halka gunti qabadka dhixirka halka mardhaxda qaar buu iman doonaa halka maaragtaane garbaha qaar buu iman doonaa buu nabigu yiri halka qowlalada wa minhum man yuljimuhum al'araq iljama halkaasoo iman doona dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dambigiisu ahaa ayaa soo gaari doona yani waa bad adiga ku gaaro cid kale kula qabin hada halka inaga gubaysa bini aadanka saa loo dulig doona madaxooga وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا بين هين
yamuuj saasaa la isku dhex socon doonaa khalqigii ilaahay abuuray oo dhan markaasay dadku odhan doonaan dhibaatada maanta aan ku jirno ayaa inaga saari karaa bas kee ilaahay u dhow oon u tagnaayoo rabbigii nooga ergeeya markaasaa la odhan doonaa aadam calayhi salaam aabbaheennii aadam een ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah oo nebigii ugu horreeyey bani aadamkan asagu ahaa ila nebi aadan nebi buu ahaaye kaabaa loo imanaya marka aadam calayhi salaam waa la odhan doonaa ishfac lanaa rabbaka rabbigaa nooga ergee maanta noo shafaaca dalab waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirno meel aan u dhaqaaqaynaa ma garanayno waa la qaawan yahoo la qatan yahay adcaadda halkay naga gubaysaa madaxa bini aadamka sidaa loo dul keenay bal hal saaca maanta cadaadaan dhex joogso ma karaysa maxaad u malaynaysaa 50,000 oo sannadood baa banka qiyaamo la taagnaanay markaa buu nebi aadam leeyahay oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane jannada janna aadam calayhi salaam markii la abuuray janna ilaahay geliyey jannadii maxaad kaga soo baxdeen waa gafkaygii anu waan gafay buu leeyahy waa dembi baa galay dembigaasi muxuu ahaa fakulaa minhaa xayثu شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين جنة واتاسو كل حياة با إلهي كيري ماشا دونتان كمرا واحد دونتان كدح عنا لكن جيت كاس ودواننا با إلهي جيت كاس هذا جيت كا ودواتان ظالمين تتكمل نقول إنسان بالويري آدم عليه السلام جيت كيبو عنا صدوق عنا جيت كان ليلو إبليس عليه اللعنة oo marka horeba ku dhaartay aadam iyo duriyadiisa inuu jannada ka dheerayn doono oo dariiqa xaqana uu ka dheerayn doono ayaa maaragtaan yiri ya aadam geedka lagu diiday cunidiisa ma taqaana fawaayida ku jirta ma garanayno sagay xawa wuxuu leeyahay haddaad geedka cuni lahaydeen ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama weligiin iyo allihiin jannadaad ku wari lahaydeen bal wili waa labada sifo bini'aadamku mulki buu jecel yahay mulki daa'ima nolol daa'ima raaxad daa'ima barwaaqo joogto ah taana jannada un bay taa laifka ma taalo dadna shaydaankii baa markaa meeshan taagan oo nebi aadan geedkii markuu cunay baa jannada laga soo saaray يوم الجمعة laga soo saaray بعد صلاة العصر جمعة la abuuray جمعة jannada la geliyay جمعة jannada laga soo saaray جمعة saacada qiyaamadu dhici doonta maalinta jumcada saacada ijaaba ku jirto ducada la aqbalaya ku dhex jirta يوم الجمعة nabi aadan la abuuray بعد العصر maalin jumcada jannada la geliyay maalin jumcana jannada waa laga soo saaray nabi aadam gafka jannada looga soo saarayna waa gafkee buu ahaa waa geedkaas uu cunay bas halka aan ka fahmnay leeyin culimadu laga fahmaa mar kasto bini aadanku ay dambi ay ku dhacaan ilaahay raxmadiisa ka sii dheeraanayaan mar kasto taaca iyo khayr alla timaadana ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisa baad u sii dhawaatay aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay jannada dhan baa dambigeygii anu aan galabad kaga soo baxdeen ordo u taga khayrkay nuux baa loo iman calayhi salaam nabi nuux wuxuu leeyahay isaguna waa run ana rasuulada ugu horeeyay laakiin ducadaydii ila aqbalayay waaniga adduunka ku soo isticmaalay ummadayda ku habaaray aan idhi rabbi la tadar ala al-ardi min al-kaafiriin dayara rabbi inni maghlubun fantasir waaniga idhi maadaama ducadii kaliya la aqbalay adduunka anigu aan ummadayda ku soo habaaray ka ducadiisa la aqbalay maanta aniga ma aha shafaacadan aanu malihi buu leeyahay idhabu ila ghayri إلى إبراهيم عليه السلام نبي إبراهيم بالله إيمان نبي إبراهيم مركي الله يما دل إلى خليل كإلهي بعطاه صاحب كإلهي ما شفع عقاد وعلي صدح بيننا دويد دوشة دكوس وشيء أيان ما أنت كبقى يا إن لقوا قفت بوليه ده بسبين صدح كليه إنك ما أنت بسبين بينك دعنا والنلاش شيء أردم بكرة نبي إبراهيم صدح بين بالله يا يقدعنا saddexdii baan ka baqayaa maanta in lagu ciqaabo oo lagu qabto saddexda been sidee kala ahaayeen beenta koobaad waxay ahayd maalintuu nabi ibraahim uu damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jajabiyo
ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse bannaanka uga soo baxa aqallada maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara boqorkii baa wada doonaye askartii markay nebi ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo waan xanuunsanahay buu ku yidhi faqaala innii saqiim anu waan bukaa buu yidhi waa jiranahay runtii uu jiranaa muxuu ka jiranaa dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya baahidooda u sheeganaya waa wax laga xanuunsada weeyaan innaka taariku salaamu muna xanuujiya ya meel kasta macsi baa ka dhacaysa kama damqanayn ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira laanna shirkigu waa dulmi la galo ka ugu weyn luqmaan alxakiim inagiisa muxuu ku yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim ilaahay khayrkii oo la baryaa ilaahay khayrkii oo la tala saartaa ilaahay khayrkii oo laga baqaa ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa ilaahay khayrkii oo maaragtaane baahida loo sheegtaa waa shirk ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi maadaama qoryo aad samaysateen dhagax gacantiinna aad ku samaysateen aad baahidiinna u sheeganaysaan waa shirki weeyaan ilaahay waad u shariig yeesheen ilaahay looma shariig yeelo ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas taasaa markaa nebi ibraahim xanuujinaysa isaga innakana maanta aqalladeennii asxaabteennii qaraabadeennii ehelladeennii meeqaa bilaa salaada meeqaa u socota sidii ilaahay uusan raalli ka ahayn yaa ka damqanaya maanta mid walaalkaaga hadduu jiran yaho xanuunsan yahay waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn hadduu gaajoonayo markaaba cunnaad siin hadday reerkiisii dhib ku dhacday dhibaatadaa waad uga damqan laakiin salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yartahay dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay agteenniibaa nuqsaan diineed ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay ilaahay ka fogaanayaan kama murugoonana kamana damqanayno nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi innii saqiim anu waan jiranahay buu yidhi beeni waa taas kolkay ka tegeen waa ka asnaamtii buu qabto uu jejebiyey kii weynaa buu reebay bas faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay magaaladii markii lagu soo noqday meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen ayaa aalihadeenni sidaa u jejebiyo u galay waxay yidhahdeen magaalada qof kale kagamanu tegine yarkii yaraayo ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas weliba ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba wuu caayi jiray ibraahim calayhi salaam aabbihii aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray beedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray oradoo magaalada inoo geeyo suuqa dhigoo inoo iibgee markaabuu nebi ibraahim intuu xagga kaga soo xidha xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray markaasuu odhan jiray man yashtarii minii ayaa aniga iga gadanaya man laa yanfac walaa yadur midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray ilaa nebi ibraahim aabbihii lagu soo dacwayo la yidhaahdo yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin uu naga aflagaadaynaya maalin walba cajiib waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi hooy aniga ayaa i rabbeeya yaa aniga i barbaariyo wax isiyo baahideeda daboola markaabay ku tiri de aniga markaabuu hooy adigana ayaa ku rabbeeyo baahidaada daboola markaabay ku tiri de aabbaha markaabuu waa hagaag aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo wax u soo dhiiba markaabay tiri dee namruud boqorkii markaabuu waa hagaaga namruudna isagana rabbigee ka sarreeya wax u dhiiba markaabay dharbaaxa ku dhifatay ku tiri namruud rabbi ka sarreeya ma jire aamusiyaan lagu maqlina bay ku tiri markaasuu yidhi hooyo may anu rabbi baan raadinaya rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta buuri ibraahim fitradiiba yaa dhaqaaqaysa moogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa fitrad lehe allah baa koonka ka taliya allah baa wax kuu siiya allah baa wax kaa qaadi kara dhib iyo dheef ilaahay baa haya noloshii dhimashada ilaahay baa haya ciz iyo dulli xagga alluu ka yimaadaa faqriga khina ilaahay baa keena xanuunka iyo caafimaadkana allah baa keena cid kale ma keento ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray
asaga keligiina magaalada uu ku hadhay asaga jajabiya leeyahay la soo qabtay maxkamadii baa la keenay hada sida u galay qala bal fa'alahu kabiruhum hada fas'aluhum in kanu yantiqun buudi in kanu yantiqun hada sida u jajabiya ma ay koogi weyna waa kan badarkaasaan faaska qoorta ku sita isaga cadooday oo xanaaqo yiri aniga yar yarka sidee la ila caabuda harka isaga weydiiyay buudi beenta labaadina waa taas labada beenood horta ay ugu horeysa ajiib Soomaa beenta saddexaad waxa weeyaan isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaan intuu ragga ka qaato faraxumeeya markaasuu nabi ibraahim xaaskiisa ku yiri haddaan idhaahdo waa xaaskayga oo iga ka faraxumeynayaan oo ay ku dhibayaan ragga waxa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode waa walaashay baan odhaniye adiguna waxa tiraahdaa buu ku waa walaalkay dhabu ka yiri beenta saddexaadna waa taas walaalayna ahaayeen oo xagga diinta walaala ka ahaayeen innamal mu'minuuna wahbad muslimo oo iimaan la labadooda adduunyada ku noolaa baa la yiri saddexda been buu nabi ibraahim uu leeyahay banka qiyaama in lagu qabtaan ka baqaya meeqa beena inaka jabadaha inooga buuxda maanta beentii baa iska noqotay wax iska caadiyade odayba inankiisa ku yiri waryaa aaba beenta iska daabu keenay beenta iska dhaf been bal lagu sheegay adiga been loo noqon marka buu waayahay aaba haya ku noqon maayo fasaxan ayaa buu odaygu uu yar jibsado yarkiisiiba u yimid oo aaba odayga hebel aha ayaa irida ku taagan oo ku doonaya marka buu uu jifa ka dhabiyo kiira ayri balaag aabahay beentana daabu ileeyahay asagana way barayaa buu isaga macallin buu يا معلنا أبيه دنابا معلنا midka la inagiisa ku yiri sigaar bal cabtaa bal la dhudhuumatay maxaa ka jira aba ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo laakiin aanu sigaarka ma cabo waa hagaaga wuxuu ku yiri sigaarka ha cabin buu ka yiri hayaabo intuu lacagta soo saaro ka yiri waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yiri anigana baanta innaka maanta mujtamaceena barayna ibraahim alayhi salaam wuxuu ka uleeyahay saddexda beenood ayana adduunyada ku soo sheegay intaan joogay in lagu qabtaan ka baqayaa buu yiri ibraahim al-khaliil marka shafaacadan anigu malihiye idhabu ila ghayri muusa loo iman alayhi salaam nabi muusa wuxuu leeyahay anu naf bini aadan ayaan gooyay oo halkii naftii maalinta aan dilay feerka ku dilay inaan lagu qabtaan ka baqayaa maanta idhabu ila ghayri fayatuna ila Isa ibn Maryam نبي الله عيسى عليه السلام بو إيمان دونا نبي عيسى مركي لو يماد يسق وحضر دار الشيغان مايو لكن وحو لي أنه شفاعة مليه فيذهبون إلى محمد عليه الصلاة والسلام نبي نبدقون عليه الصلاة والسلام بل إيمان دونا والله أولن دونا يا محمد هذه آية النبي يدى أقود بيي إلهي دنبي قاقي هرية دنبي دنبي إلهي وكادافي وإلهي جل وعلا معصوم بكادقي إمام الأنبياء والنبي إلهي كادقي خاتم النبيين با إلهي جل وعلا أو كدغي مركاس إلهي نو شفاعة قادو إلهي نوغا إرغي مركا أبو نبي قولي وحان أوران دونا أنا لها أنا لها أنا لها أنا لها كدعادي سلا أقبل يا وأنيغا كشفاعة ما أنت لغا أقبل يا وأنيغا إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي ثم سألوا الله لي الوسيلة من سأل الله لي الوسيلة حلت له شفاعة مركا آذانك آد مغليسان أي النبي قول عليه الصلاة والسلام مؤذنك إرأيضا أوليه كدب هذا آذانك مركو دمادنا أنك يقصر لي أبو النبي قول وسيلنا إلهي إي ويدية وسيلة إلهي إي ويدية وسيلة وحويان ومنزلة جنة كتالة ومنزلة الضون أقلو جنة أقود رجس الرئيسة الضون الضومها إلهي كمذا بقلي دونا الضون كاسنا وحكور رجقبا إنه نقون دونا أنك أبو رسول كيولي نقا وصيلة إلهي إي ويدية بالك قيامها شفاعة إذا أحلال وذيب رسول كيولي فأقول أنا لها أنا لها أنا لها كدعاء سل أقبل إهمانته أنك وأن دقاقب النبي عليه الصلاة والسلام إلى عرش ربي حق عرش كانوا دقاقي
فأقع ساجدا لربي ربي غيبا سجود ودعي دونا وحا إلهي إيفر دونا بور أمان الله أمانتي وأنا هوري أدونك دوشيد أن لو أمانين وأنيغانا أن هوري إيسو مرين أيا مالنتا إلهي إيفر دونا لأن مركابا إلهي أماني دونا مركابا الأرد دونا يا محمد ارفع راسك مدح كروقات سل تعطه شيغا وحا دونيسو وحاد شيغتا إلهي وكسينا يا اشفع تشفع ارقد دلب بالورانيا ارقداد adiga wala aqbalaya ee shafaacad qaad markaasan oran doona rabbi ummati ummati oran doona rabbi ummati ummati ma oranayo inantayde Fatima ma oranayo maaragtaan zawjadeeda Aisha dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Aisha radiyallahu anha dadka kalena ta ugu jeclaa waa Fatima radiyallahu anha safar hadii uu ka yimaado masaajidka intuu laba rakaca ku tukado inta xaasaskiisa uu san tagin nabigu inantiisa Fatima ka bilaabi jiray ziyaarada markaa bay dhunkani jirtay Amr ibn Aas Allah raali ka noqday baa saxaabada ku yiri Nabi Maxamed asxaabta aanu iigu jecel yahay markaas lagu yiri arbilo laga jeclaa cid kale may leegama jeclo nabiga aanu dad iigu jecel yahay markaa buu waan weydiinaya nabiga u kaadiya markaa yaa rasuulallah dadka ayaad ugu jeceshahay markaa buu nabigu yiri Aisha dadka ugu jecelahay buu yiri xaaskiisa inta kuninku naagtiisa xaaskiisa inuu yiraahdo iyadaan dadka ugu jecelahay uu ka xishoonaya Soomaa wala oran islaamka soo jecel yahay ay maaha daayad maaha wa urfi wa ishradi nabigeena alayhi salatu wasalaam wareerisu kula dhaqmaayo dadka ayaa ugu jeceshay Aisha ya rasuul Allah xagga haweenka xagga ragga beedi weydiisay Abu Bakar abahe hadana Umar waan iska aamusay waxaan ka baqay buu hadaan sii wadi lahaa inuu nabigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeyay saxaabadiisa uu jecel yahay marka nabi maxamed tu dadka ugu xaasaskiisa ugu jeclaana waa Aisha ehelkiisa cid ugu jeclaana waa Fatima banka qiyaamo marka la soo saaro oran maayo ya rabbi Xasan iyo Xuseen baan ku weydiinaya ergo oran maayo wuxuu leeyahay ya rabbi ummati ummati ya rabbi ummadayda ummadiisu waa inaka ummadiisu waa asxaabtiisi ummadiisu waa cid alli cid muslim ah shahaadanaysa qabuuraha baqiic ayuu nabigu maalin ziyaartay markaas uu duceeyay dadna markaa ragii la socday buu nabigu soo daymado wuxuu yiri waditu law anni laqiitu ikhwani waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa markaa bay saxaabadu yiraahdeen nabi Allah anaka walaalaha ma nihin miya markaa buu nabigu yiri maaya inuu asxaabtay baatihiin walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin aniguna ma arag buu rasuulku oran doona akuwa gadaal may iman wali adduunka laakiin way iman doonaa buu nabigu yiri markaa bay saxaabadu yiraahdeen oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin ayakuna kumay arkin qiyaamaha seed u garan doontaa noo sheeg waxa uu nabigu yiri halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ay banka qiyaama iman doonaan dadna markaas aan ku garan doonaa buu calaamadii weysa qabka qofkan weysaysan ka waramaysan qofka kubkiisa uu libiya aanan marin ilaahay aanu sujuudin ee masjid aan soo galin xal lagu garan isaga dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doona ayaka midkiin haduu leeyahay buu nabigu yiri fardo qoobabka cadcad oo wajigana ka cad hadii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas fardiisa miyuu ka dhex soocanayn saxaabadu uu ka dhex garan doona markaa buu nabigu yiri ummadaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkii weysada marinayeen oo iftiimaysa iyo iman doonaa buu rasuulku yiri kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooda ku haystay islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay ayakoo dunuub sameynayana adduunyada ka baxay ayakana nabigu ka hari maayo jahannama lagu guri ilaahay jalla wa ala markuu naarta jahannama kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada oran doonaan diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hame waxba inii qabatay sawnaka meel kaliya ku wada jirnama hal mar kaliya ay oran doonaan waa muhammada
markaabuu nabigu odhan doonaa yaa rabbi kuwa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummaddaydii waa cusaadii ummadayde cadaabka intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay ilaahayow ilaahow shafaacadeeda ayakana gaarsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nabigu iyagoo noqday dhuxul oo kale dhuxul madow albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa nahrul xayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi leanna markaasay soo bixlayaan sida geedka u soo baxo ayaa jidhkoodiibaa soo bixi doonaa leanna marka jidhkoodu sidoodu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati muxamed kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii nebi maxamed kaga soo baxay jahannama markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana kuwaasina waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allah gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdi adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay nii qabatay odhan doonaan sawnaga meel keliya ku wada jirnama inninkoo laa ilaaha ila allah leh deedna markaasaa ilaahay odhan doona akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila allah qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila allah yidhi naarta ka soo saara baa ilaahay odhan doonaa qulu laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah sal alla alay wasalam laa ilaaha ila allah qulu laa ilaaha ila allah way ka soo bixi doonaan iyakuna rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno maanta naar kuma jirin annakune walaal islaamnimadu waa nicmo weyn oo ilaahayna siiyey ilaahay aan ugu xamdino abaa aalib nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam markuu sankaraad ku qabtay nebigu uu ziyaartay markuu u tegey waxaa ag fadhiyay abu jahl calayhi lacna markaabuu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay adeer qul laa ilaaha ila allah buui hal mar keliya laa ilaaha ila allah dheh maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiya bal dhegaysta hal mar keliya markaasuu abu jahl abu aalib uu aamusay xagga kale waxaa ka fadhiya abu jahl abaa jahl baa soo jiida oo ku yidhi atargabu can millati cabdilmualib abaa aalibow adoo gadahaaya diintii cabdilmualib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay miyaad maanta ka tegaysaa oo maxamed warkiisa qaadanaysaa markaa buu aamusay haddana nebigu sal alla alay wasalam in yar kadib buu la hadlay adeer qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka cinda allahi yowma alqiyaama dhegaysta hadalkaas in yar dhaqdhaqaaqa naga daaya in yar waa dhownahay waa soo gaabinaynaa markaa buuhi laa ilaaha ila allah dheh wuu aamusay abu aalibna xagga kale abu jahl baa fadhiya waa xaqii baatilkii baa isgara fadhiya dacwaddii xaqa iyo dacwaddii baatilka waa siraac labadaa ma kala hadhana ogow sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan koonkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya ogaada yaana ku ciyaaraya xaqa iyo baatilka kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan ahlulbaatilku hadday naga dadaal sarreeyaan shar bay adduunyada ku fidinayaan fasaad bay adduunyada ku fidinayaan dulmi bay adduunyada ku fidinayaan been bay adduunyada ku fidinayaan fisqi iyo fujuur bay adduunyada ku fidinayaan ahlulxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha wasaysanayaan ilaa banka qiyaama laga soo baxayo xaqana ilaahay caza wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta baatilkana ibliis iyo shayaaiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiina
xisbullah iyo xisbu shaytaan. meel macsiya markaad ku jirto xisbiga shaydaanka aad u gargaartay ugu miskiin markaad dhex fadhida khayr ka shaqaynaysid khayr maqlaysid xaq xisbullah baad ku birtay ugu xaq ilaahay baad ka shaqaynaysaa. xagana waxaa fadhiya muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena abu aalib baa fadhiya, abu jahl baa fadhiya. marna nebiga la hadla saasuu eega, marna abu jahl baa la hadla saasuu eega. waa maalintii soo degtay aayaddan qur-aanka, innaka laa tahdii man axbabt walaakina allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. bilaal allah raalli ka noqday baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid a isagoo ducaysanaya inuu yidhi ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee nebi maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadle buu yidhi. markaasaa lagu yidhi bilaalow hadalkaa maxaad u tidho? wallaahi waa runtay, haddii nebi maxamed uu cid hadaynayo aniga hidaayaddu ima soo gaadheen, adeerkii abu aalib buu hadayn lahaa buu yidhi. adeerkii abulahab buu hadayn lahaa. bilaal oo xabashiya ayaa ilaahay hadeeyey. abu aalib oo makiyo qurayshiya oo nebi maxamed adeerkiyana ilaahay ma hadaynin. salmaan oo farisiya ilaahay hadeeyey jalla wacala. waliid binu muqiir oo qurayshiyana waa la hadayn waayey. alhaadi waa ilaahay, yaa hidaayadda haya. marka hidaayadan waa tii tawfiiqda ahayd, waafajinta ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. laakiin tusidda dadka in xaqa la tuso oo dacwadda la gaadhsiiyo oo la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo oo wanaagga la faro oo macruuf oo xumaha laga reebo, taasi waa wadiifatu lambiyaa. waa shaqadii nebigeena loo soo diray, waana shaqada laga doonaya ummadda nebi maxamed inay qabato. innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. marka hidaayadda ilaahay baa hayaa, allah inagu sugo hidaayadda. abu aalib way ka dhacday naftu, uu ooyay nabigeenu sal alla alay wasalam. yaa cammi saasuu yidhi, yaa cammi la astakfiranna laka maa lam unha canka buu ka yidhi. yaa cammi adeer, haddaa marba adigu kelmadda ayuu odhan weyday aniga ood leedahay calaa millati cabdilmutalib baan ku dhiman aadigu tidhi, aniguna ka tegi maayo inaan dembidhaaf ilaahay ku weydiiyo ilaa inta layga reebaya ka hor. adeerkii oo ku dhintay xaaladdaas ayuu nebigu bilaabay inuu u duceeyu yidhaahdo, ilaahu adeerka u dembidhaaf, ilaahu adeerka u naxariiso, ilaahu adeerka u dembidhaaf, ilaahu adeerka u naxariiso. asxaabtiina way maqleen, markaabay adeeradoodii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhintay duca u bilaabeen. markaasaa ilaahay yidhi, maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. u jeclaa nebigu adeerkii inuu naar ka badbaado, inuu islaamnimo ku dhinto. maalintii fatxi maka uu nebigu furtay sal alla alay wasalam, abubakar sidiiq baa aabbihii oo gaboobo indhabeelay buu nebiga u keenay, abi quxaafa. abubakar sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya ee isagii saxaabi noqday, aabbihii saxaabi noqday, hooyadii saxaabiyad noqotay, xaasaskiisii saxaabo ay noqdeen, ubadkiisiina asxaabu maxamed ay wada noqdeen. abubakar sidiiq keliya, waayo wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaala bixin badan buu ahaa marka diinta dadaalkayga difaaceega, ugu dadaal badan, ugu fikir badan. nebiga cid isaga uga dhow ma jirayn, maadaamuu dadaalkiisii 100% uu geliyey diinta. ilaahay wuxuu ugu abaalguday labadiisii waalidood da'ah ilaahay inuu hidaayadda siiyo. fatxi makuu keenay aabbihii oo indhala, markii nebigu dadka uu u laqinaya tawxiidka. markuu abu quxaafo oo timihii wada caddaadeen oo xirribihii wada caddaadeen oo indhaluu keeno gacantuu nebiga gacanta u saaray. markuu ashahaatay ayuu abubakar iska ooyay, allah raalli ka noqdeen. baka bal si fiican qisadda u dhagaysta.
markaabuu nabigu yidhi sal alla alay slam abubakar maanta waa maalin farxade maaha maalin la ooye maxaad loo oysaa buu ka yidhi aabbahayo gadahayo ilaahay kuu soo hadayuu naar ilaahay ka badbaadiye hadal macnihiisu ahaa wuxuu yidhi yaa rasuul allah waxaan farxi lahaa halka aabbahay uu joogo adeerka abaa aalib uu joogi lahaa ayaan farxi lahaa buu yidhi waxaan la ooyey wax kale maaha buu yidhi waxaan ku farxi lahaa halka aabbahay maanta uu taagan yahay abuquxaafa oo abaa aalib uu joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa oo marka adigu aslaannimada adeerka aad ku farxi lahayd ayaan aniguna farxi lahaa buu ka yidhi bal ka warrama shucuurtaa ka warrama abubakar ku jirta intay leeg tahay innankana maanta agteenna dadkeennii baa bilaa salaada dhallinyaradeenni baa maalinba maalinta ka dambaysa diinta ka sii fogaanaysa yaa cid murugoonaysaoo ka fikiraysa diintaas ma jirto xataa dareenkii baa jirinba maanta shucuurtii inta diinta islaamku agteenna ay ku dulman tahayna innakuna dulmi un baan ku jiranayo ogaada maalinta diinta aan u damqanno ee diintan kor u qaadno ee diintan aan ka shaqayno ee mujtamaceenna diinta aan kula dadaalno waxaa noo bilaamaysa nolol macaanoo cusub ay noo bilaabi doontaa wainnahu lakitaabun casiiz wainnahu lakitaabun ilaahay baa yidhi kitaabkan waa casiiz diintan cizi baa ka buuxa sharaf arsaaqad barako maxabo nabadgelyo cadaalad khayr wanaag oo dhan cizi baa diinta ka buuxa haddaad kitaabkaa ka shaqayno sidii ummaddeenna iyo mujtamaceenna diin uga muuqan lahayd oo wiilasheenna gabdhaheenna ubadkeenna diin ku tarbiyadayn lahayn oo xaafadaheennan qof bilaa salaada aan looga waayi lahaa waa wixii munkaranaan ka munkarka wadana gacanta qaban lahayn dadkana wanaag iyo khayrka aan fari lahayn oo dhallinyaro iyo odaynta gacmaha isqabsanno aan nuqsaanta diinada xaafadeenna sidaan u zuulin lahayn haddaan ka shaqayno diintaasaa kore noo qaadaysa ogow casiiz wayaan kitaabkan ciddii diintaad qaadatan ilaahay waa cizaya allah ina fahamsiiyo insha allah dhahada yaa u diyaara diinta inuu qaato cizi sharaf arsaaqad nabadgelyo barako halkaa diinta dhigtaa ilaahay adigana ku dhigayo ogow halkaa diinta islaamka aad dhigtid unba ilaahay ku dhigayo haddaad dhulka dhigto adaa dhulkaas dhigay haddaad diinta kor u qaaddo see diinta kor loogu qaadaa diin baanu noolaanayaa diin baan baranayaa diin baan ummadda ugu yeedhayaa dadka diin baan ku xidhiidhinayaa diin la'aanna qofka waa ku goynaya qofkaan xidhiidhinayo diinta islaamkaan ku xidhiidhin oo qofka islaamnimadaa ku qadarin qabiil ku qiimayni maayo lacag ku qiimayni maayo qurux ku qiimayni maayo waxaan ku qiimaynayaa waa diinta islaamka awthaqu cura aliimaan alxubbu fi llaahi waalbuqdu fi llah buu nabigu yidhi awthaqu cura aliimaan war islaamnimadu hayna deeqdo wax islaamnimo ka hoosaysa ha aqbalin ninka muslimku waa laandheere 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo shakhsi oo adduunyada ku noola muslimiina walaalahaya cid adiga kaa laandheersan ma jirto marka waa inaan ku wada shaqaynaa islaamnimo muslim maana islaamnimada isku jeclaanaa islaamnimada isku qadarinaa islaamnimada isku buuqanaa islaamnimada iskugu damqanaa islaamnimada iskugu tudhnaa si diintaasi agteenna marka qiimo u yeelata bay culimmadu leeyihiin waa inaan wakhtigeenna diinta ku bixinnaa waa inaan ka shaqaynaa waa inaan maalkeenna ku bixinnaa waa inaan ilaahay dartii u baxnaa إن شاء الله هذا دين هيا وديار المرء جماعة هذا إلهي درت وصعد إنه راعه هاي الريحة مروين ما شاء الله ما شاء الله مساجد كي الشريف شرف والله نحرسته ودعوة قبل هذا هو مركز الدعوة والله مركز الدعوة منبع الخير فماله أبوها الرئيسي دين تيدو كسوق شقيت كأفريقيا حافظنا الجوكتان صدقة زي لا مقدسو مركة براو ذلك صحابة يتابعين
ay markay risaalada geeska Afrika gaarsiinayeen ay ka soo galeen weeyaan marka diin baa dhulkan u imanay inaku markeena horeba hadii ajdaadena la eego oo taariikhdeeni dib loogu noqdo adduunyada waalidadeenu dalkan uma iman diin ba u yimaadeen shaqadii ajdaadena han qabsana insha Allah dambigeena Allah dhaaf dambiga waalidiinteena Allah dhaaf diinta Allah inoo macaaneeyo maralkeena Allah shaafiyo mawtaadkeena Allah u naxariisto amniga iyo iimaanka Allah inoo ziyaadiyo muslimiinta meel ay joogaan muwaafaqeen midniman Allah siiyo dad badan oo walaalaheena ayaa ducad codsanaya in loo duceeyo qaarna la jooga qaar inaga maqan qof walba halku ka kurbaysay kurbada ka dareemayo Allah ka faydo kuwa bukana caafimaad sariic Allah siiyo kuwa ubad doonayana ubad wanaagsan Allah ku arsaaqo kuwa arsaaqadu ciriiriga kaga jirtana arsaaqad waasic oo barakaysan oo xalaal Allah siiyo diinta iyo taacada Allah inoo macaaneeyo nabadana Allah inoo adkeeyo sallallahu alayhi wa sallam